waa cala cali karaale wa meel kale aad ma dhahayo. Sababta u dhahayaan ku sheegaya la'anna maxaa ku dhahaa inaa ogaadaa rabaa waxa kugu dhex jira, kadib baa aniga isfurfuri karaa boqolkeeda I love you waa dhihi karaa. Horta I want to know waxa kugu dhex jira. Horta aniga inaa waxa kugu dhex jira ogaatid muhiim maaha, wax walba ogaatid, because shan jeer baan ku dhahay I love you Salma. شن شهر هذا بدل كذا صدق شهر يقدر يجي ويديت والله يبان كل دارته مرة بعد بنكون دارنا يا هنا أنا أرمك هلا أو إنك دحدي أنا كهل اللي بهالك أسمع كتير شيء يعني سلم عادي قا كأنه شيء كذا إن هذا إنترنت كأنه أنا إذا سمعت إنترنت كأو كأنه وايد يام ما أنا عادي قا يبص شيء دين على إنترنت كأنه وحول بعض دليله إنترنت ما تطالنا عادي قا كأنه محاي خيانته محاي خيانته هذا المفروض ما بقولي شن شهر بنكون دايوا و... habeenka kala barkiisii baan ku jiraa shan jeer baan ku dhahay hadalkaas saddex jeer iigu bedel wayna ka ahayn hadal dambe waan isku furfureen labadeenna ma jirto waan kugu dhaartay dhaar ilaahayna meel u dhaafa male way dhan tahay I love you dadka macno u yeelanaysaa waa ku jeclaa ma ku dhahaa waxaa ku yiri waan ku jeclahay waxaa tidhi jeenaysku inay fahmaan baan rabaa oo inaad I love you ugu dhahdo inta ay tidhi adiguna baana ku odhanayaa anigaba jeenays way daawadaan hadday adiga ku daawadaan hindiyaan marka ku soco سلام ميدا وين هذا سانو إيري؟ سي سي تشينيس كو فهمين وأكتش على هم رها. نو سانو ده سلام ميدا. أنا ما دوت تشينيس كنا هم خات فران. إيري سلمى حرير كنا هدو داعت كاي هاي أو إيش عشة هاي أو أنت أصلا ما حوي عدك على كشرتي وإنه إسلام يا رئيسنا إني وحرير دتك ودتك أو إنترنت دي بدو حني وعقاف كستو قاعدي. برت أصلا كشيء جيسا وانكو كل دارتي هذا دم أنا مفراي برت أسد كشيء جيسا هذا الكلام كلام من جودة كرينا هل مر مدها صدق شر بده هسا أو كل دارته هل مر يصدق شر اسمه دواء أنا هذا ثمان شر لي ورا هذا وانه لها كذب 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 حاحقة ويشي كذب بيحي هذا ويدي سيدا معقول أه دد بين هذا نو فاهم الأم وذاك أو نور وذاك وحيس ويدي يعني ويدي ده إنك عارف شو هذا إلا إنه آخر كم وضع شكل سنة الدنيا كم وضع شكل سنة وحو إقتاين أو ملك لإندي سوتي كذا waxaa soo dhaaniga ka jahiltiraya laakiin hadalka aan ku yiri kuma idhaahdeen haddii qofka indhahayga haddii meel kale u jeedaan shan jeer oo I love you kuma dhaheen waxaa u malaynaa iska keenkeenaysid I love you daan ay sadaacad ka ahayn meeshan muran ma joogno internetka waqti baa inagu socda dadbaa ina sugayaba dadkan reer commenti waxay halka xilliga usoo jeedaan wallahi dadba xilliga indhaha isku hayo kala haya indhahooga kala celinaya waan ogahay go'aanay sugayaan ma fahante shaqa hadal xun baa isdhaa ayaa hadal aan fiicnay baa internetka labadeenu iska nidhi ma fahantay aniga dhaliila la isoo jeedinayay meel walba adiga waa lagu soo jeedinayay waxaasoo dhan si aan u asturno adiga keena internetka xiriirkeena snapkan iska wada hadlayna waan kusoo wicibaan ku yiri waad yeel weyda waxaa tiri internet aan waxaa ku arkay internet baad igu dhammaynaysaa okay haddaan internet kugu dhammeeyo hawshan ka jawaab I love you inaa saddex jeer dhaho dadba xilliga wallahi caruurahoogii ku dul dhegaysanaya telefoonadaas dad baan seexanina hurdala sugaya go'aanka haddii aad dhaho saddex jeer I love you waxaa ku idhaahday khasaara waxaa laga yaabaa inaa khasaara kala kabsi badan aa sii galo okay haddaa khasaara ka baqanaysa I love you inaa idhaahda uga baqanayso haddaan kuu sheegaya dimwaatla dhahaynaa sugsugsug masla dhahaynaa marka ani adigamaa markayga waan idhi shan jeer baan ku idhi wayna kuu duuban tahay reer dadkii wax duubi jiray awal hore way kuu duubeen shan jeer baan ku yiri war kuu duuban tahay waana lagu soo dhigaya saddexda jeer dhe okay saddex jeer ha of course adiga halka maanta adiga halka maanta ina dhigay salma runta markaan ka hadalo shalay bareefad baan ku wada sheegaysay maanta ada xiriirkeen internetkan I love you inaad dhaho of course ani qofkaan maanta nolol wadaagi rabaa su saddex jeer oran waya I love you okay waa dhahayaa laakiin bil shuruud waxaad halkaa iga caddaysaa wax kasta oo run ah inaa sheegisid oo dhaar ku maraysid inaa wax kala jirin qof kala jirin waxaa jirin waxa kugu jira oo dhan aa ii sheegisid intaasoo qofana aa iga horsheegisid mar dambena aadan aana ani adiga dagaal iyo walaac iyo walbahaar iyo waxaan ku idhaahday hurdo la'aan iyo rafaad iyo waxaas aysan jiri doonin
oo maanta halka ay ku egtahay baa igu marasaa. Hadda inta dhahdid wallaahi intaasan kuu sheegaya oo ku baaqaynaya, angana dee 3 jeer waa dhihi karaa. Horta Salma, hurda la'aantaada kuma dhaaran karo, because adiga shaqsi baa taana, shaqsi baan ahay. Hurda la'aan ayaa. Hurda la'aantaada kuma dhaaran karo, caafimaadkaaga kuma dhaaran karo, ooyintaadii ooyin la'aada kuma dhaaran karo, hadaada kuma dhaaran karo. Sidee baa u dareemi weyda caafimaad la'aantaydi hurda la'aantayda? Ayay fiiri. Fiiri, wax kasta oo farxadood xaggeyga ka suganaysa inaan ku siinayaa, aan ku ballanqaadi karaa. Aniga dhegayso hadalka, yuuse naga taagtaagmi. Hadduu naga taagtaagmo, deeqac baa bilaabanaysaa. Aniga noloshaydana qac ka baxa baa rabaa, misaan si aan waxyaabo badan ay meesha dad badan halka adiga ina keenay. Aniga fiiri, mustaqbal baan leeyahay, mustaqbalkayga hadda fiiri, meel kasta internetka wax yaala adiga aan u murmayno. Waxa 100 sano danbe ilmahayga ilmihiisa la tusayaa, halka adiga keenay. Salma, waxaas waa caada qof kastana, ama waxbu nabcaada ama waxbu jeclaada, wax dhiba ma lahan, waa jacayl iyo nacayb. Anigu waxyaabahan kale waxa u arkaa oo dadka iska dhadhahaya, waxa ay niyadooda ka dhahaya, oo jasi filimkooday dareemayaan, qof kasta waxay rabaan ku sii kale amba waxay rabaan ku soo qorayaan. Sasi like la iska siiya, waxaa dhaha qofkan intaas kuu garta. Marka adiga hay wareerinin, waxay igu dhahdaa Salmaay, caaway meeshaas wax walba aan ka caddaynayaa, wax walbana way dhammaan doonaan, wax walbana meeshaasi ku gabagaboobi doonaan, waana soo wada baxayaa. Udeh, anigu waa iska faraxsan hadda caawa, because of waxa kusoo farxay way ogtaha, ma lagaaga sheekeynaya. Farxaddaydana caawa farxad fiican kusii xad hurdadeeda ii soo laabta u baahanahay, inaa is adkeeyana macno badan ma samaynayso. Adigana iskilci oo mayl adiga iska daa. Ilma hadalka ha badinin, no, waqti aynagu socda 3 jeer dha biliisa, haddii kale waynu kuna. Haddaa ku kala tagna dee jawaabtaana waaye, maalin kasta internetka ka dhawaaqan, internetka ka dhawaaqa, wayna ka ahayn Salmaan go'aan gaarno. Haye, waxaad tiraad bas ani waa dhahayaa ilaaf iyo ilaaf waa dhihi karaa, wax macnaa ma samaynayo. Sayida marka maxaa ku xiran? Haddaa jeceshahay dhe, haddaa jeceshahay haddii kale ay jeclayna waxba dhihin. Aniga iyada kumili, haddaa jeceshahay dhe ilaahay kuga ogyahay haddaana jeclayna waxba dhihin. Is adkeyn baa igu jirta dee, waxaas leeyahan waa laga, yaan lagaa dhibca aruursan. Because of waxba gacanta, wax shuwar aa gacanta igu jira. Wallahi waa ku daray. Magacaaga muxuu ahaa mar? Iskudeel baa wadnaa, iskudeel mino. Ayo, magacayga ma ku dartaa, ma hubtaa? Wallahi waa ku daray. Ma Salma baa dhahdaa? Wallahi Salma dhahay. اوكي هاي هو مقعد سبحو اها مقعد سبحو اها يا اوكي بسلة اي لاف يو بسلة اي لاف يو بسلة اي لاف يو هاي صعب ولا بحر محاضر بها انت هنا اوقاتين مركا حتى كوا دا ما انت يعني محاضر ربتين يا بدي زادي رفات كاسو دون وح بدنا كينا يا لكن وحا ايسا ميسا waxaa rabaa inaysan ogaado inaan qoftii aad meelaha isla joogjoogteen inaan waxba idinka dhaxayn, inaan meel isla soo korayn, inaan isku imaanayn, ani adiga nolosha ay ku koobnaanayso. Kale waxaan kuu sheegaya. Ii sheeg. Sida horta adiga iyo aniga aan isku baranay, aan xidhiidh u yeelanayba qofkaana mar xidhiidh u wadaagnay, ma fahantay? Okay. Qofkaasi inuu baxana way adag tahay, adigu inaad baxdana way adag tahay. Okay. Waa sida Ilaahay igu ogyahay aan u jawaabaya, ma fahantay? Run baa fiican, ma ogtahay? Ilaa waxaan anigu waan ku dhaartay sida ay runtaa baan u sheegayaa. Adiga iyo qofkaasi aniga si baan idiin bartay, isku si baan isu baranay, isku si baan shukaansi inoo dhex maray labadiinaba, adigana si buu inoo dhex maray, iyadana si buu inoo dhex maray. Haye, ka hor dhici maayo. Ha, horta fiiri, shukaan suguna dee kan waxay waxbaa loo soo sheegsheegayaa, miya tiibaa soo wacaysa, miya ama naaga kale naagahan balaay idin xaabsato. Dadkay soo wacay eyarkaadiya. Hal waxaan ku sheegayaa marka waxa weeyaan, haddii ay dhacdo, haddii aad leedahay, aniga maanta qof kasta iga
يا لها اللي سوى قص ليسيه وقص ليس يا ما لا يبغى شاء يا لا قص ليس ولا كي يسوى عي فيري ولا كي يسوى عي ان واحد نقول شيء يعني ان ارتا ان قفل باي بوسك وكو تاغين يهوي انا اسكو تحقل يسافي عن أنا قد أي أنا ومعمي عشان مرة بدي إيش عن كل ما يدي أنا هني فيري فيري هارد السوق هذا الكاكيت دي انا قبل بوس وين بعد يجوك تاع سلم ما انت إيه فصاب تعاوى ان شان شار كو يري اي لاف يو هذا ان كلها هي اي لاف يو سلم أوكي اي لاف يو هذا هذا هو عادي واستعلان كرتا لكن أنا كو اي مني نعطي دقيسو أنا مرة بين أنا غور تنقلو مرة بو دقيسو برغر تنقلو ما جرتي ما جرتي هاي سكيلين أنا هذا غور هاي قرتن سكيلين مرة بين أنا قلو هذا هاي سكيلين هذا هاي سكيلين هذا دقيسو مركا سي أنا قف أو ضد إلا ترتسين كرتا أنا ضد بالا ترتمي كرا بس وين أيش وقتنا وإلا هاي والله ما سيني ده محل هذا ضد كيس وسقول على رأسه يا مركب قد مرة بين على هذا شدة رالما كأهي أوكي قفنا لما هلايو عنكو بلانقاضي هذا بلنقاد وصف عن بلنقاد أو بلنقاد يا ده سيدا يتهاي بلنقاد أو يعني سيدا أحيي يا مركو روها اللي سهاد أو هذا هذا كل شيء يا سلمى أيه عا والله قبل لا أذيجي يا أنيجا لا بقف أو حرير كوجو من حق عسى حق عستون قل لي حنين وناج يا أمان يا وحوي فرحد مو يعني أن اس مرجع قلني بنقولنا اوكي يقول سؤال علي مركا دور تير اي سلمى اي لاف يو ساقول راح استدعي هيك because وقتها دي وبحب كيرها وحب بدنا ماشان اوكي دي مستمر كل سؤال كيف عارف كل سؤال علي هي دي سمركا هاي كل سؤال علي اي لاف يو سلمى كل سؤال علي كل سؤال علي سفعان بيها ومقلان سلمى اي لاف يو وسع سلمى اي لاف يو اوكي وحفي في هذا هناك عاجز انا ما بذكر عاولا دوبا نغشرا نغشرا كودا ده ده عاد انت خوغا دغه هيك خوغا اي وخ بدا كمقليان